حسبيغا محافظ كاي كلمية وحاو مناسيب بلارا كوكا بلاي قار كميدار درن يرادا يهال دور كغوبل كتوغرير او كسا قوستي حسبيغا معارض كاي وداني مناسيب بلارا كقبسون تي هوتيل نيو برعو اي مقالة برعو وحاكسو قيب غالي مزولين تي حسبيغا محافظ كاي كلمية هير قران اي هير قوبل حبنا كترسان وزيرادا حكومة دا احمد سيلايو وغور انتي وحا مناسيب دا افتيمية دولع اي دارن تاي قار كميدار درن يرادا ايو كسو بيري كلمية وحانا تلمامين سوا كدن بيين كبيران حسبيغا كلمية أنا أهان شري حبنا كمدا حسبيغا وداني أهانا قولها دحي حسبيغا وداني وحان عاو هالكن دونيا إنان كعاد ديو إنان دمان بوحي حسبيغا وداني أنو هيي أنا هالكار ديو وحن نقلي حسبيغا وداني حسبي قبيالة ديد أو أفطوبان قبيالة وحانو بادي إنانو هبيراتي دلن يرادا هوينكا وحقراتكا دمان ببلشادة سومالي لان وحاليا وحووهايا انا يتشرين عينو كلا دارونا مستقبل كانية مستقبل كعروتين مستقبل كعروتين نوحوكو جرام مسبيحي عبدي نيكا حمرين قوضا حمرين قوضا مستقبل كان معها حمرين قرارا نوحي لغا سومالي حانا نوحي سوايا نوغا صوبحي لغادو عاي سادرتين عاي نوغو سودي قربني حسبيكا كلمية daaxuu musuq maasuq soomaali dheegtay feeraha ee muuso ka dheere ragii xilkaadu dhiibtay afarta dhugashiyo dheehashay qurux dhe afar kalena dhambaal iyo udub dhegaygii dhe ninuu kulmiyo dhalo dhaarsadaa tahay inii siilaayo dhooldhooliyo dhowray baa tahay inii waxgarad loo dhameeyo dhaaday baa geesta kale wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kulmiye heer qaran iyo heer gobol ayaa iyagu soo dhaweeyey dhalinyaradan cusub ee ku soo biiray kulmiye kalateen inuu yahay xisbi xaakinku ka mustaqbalka waddanka iyo mustaqbalka dhalinyarada iyo talada waddankaba gacanta ku haya oo aad isoo digan rogateen annaguna aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa dhalinyarada ee ka soo digan rogtay xisbiga watani alla yahay soo dhawaada dhammaantii ku soo dhawaada xisbiga kulmiye kulmiye waa xisbi aan la kala lahayn xisbiga kulmiye dalkan waxbuu qabtay horumar buu gaadhsiiyey inuu halkaa horumarka faraha badan ee ballaadhan ee uu dalka u qabtay inuu hore u sii wado oo inoo laba jibaarmo oo mustaqbal qurux badan aynu yeelanno oo qarankani yeesho ayaa himiladiisa iyo higsigiisu yahay kursiga waxaa gelaya ninka ummadda isku haya ninka jumadda jamhuuriyadda soomaaliland qabiilu kale sun bay afuufayaan waxaanu qarankan iyo dadkanu iyo ummaddan iyo mustaqbalka jamhuuriyadda soomaaliland aanan qaadi karayn ayaa la wareegayaan waxaanu leenahay buus iyo been ma qaado qarankan iyo jamhuuriyadda soomaaliland toddobada sannadood ee soomaaliland uu ka tirinayay xisbiga kulmiye waxaa isbedelay waxaad eegtaan dhismayaasha iskuullada waddanka laga dhisay waxaad eegtaan dhakhaatiirta waxaad eegtaan waddooyinka waxaad eegtaan nambarka ardayda ee iskuullada ku jiray maalintii kulmiye la wareegay iyo lambarka maanta ku jira xisbiga kulmiye waad u soo noqoteen waxaad ugu soo noqoteen aad ku taageerteen wixii uu hore u qabtay iyo barnaamijkiisa siyaasadda xisbiga kulmiye xuquuq kasta oo qof kasta oo kulmiye uu leeyahay inay idinkuna caawa saacaddan laga bilaaba aad leedihiin oo mid idin ka soo horreeyey aanu idinka xaqiq badnayn oo xisbiga kulmiyena dhaqan u leeyahay cid kastoo xisbigan isugu timaadaa inay xuquuq siman leedahay jaamacasan yaasir cabdilaahi kaahin telefishinka caalamiga star magaalada burco